عيرت لجن عادي عاد بكو نيو ابلكيشن كو مال ما مقلا انستريم لك استماع لا ما استريم نكستي استريم نكستي عادي عاد اب كلاس اب دي ار سم واي صح واك خيلي صح واك هر صح مدح ولا بعا وحا كو سي دير ان كو شيو عيار رتا واك فيف سني فيلنا رتا واك فيف سني عرورتا بوخ بوخ كو غليان وا اداري dalada dig u dhiicad mobilkaaga la soo guuray ana filina dhamaan iyo wasugaa iyo majirto iyo mooto salaam ku soo maan iyo mooto heesa soo gash iyo mooto majirto af go hadii joogtid wa isticmaali kartaa fadda hadii joogtid wa isticmaali kartaa aduuk meel al mashaaki joogtid wa isticmaali kartaa ciyaaro wax walbo celis bilaab kulli wax walba ka daawo kartaa ana mago wa soo degsadeen balanteen wa stream next wa soo degsadeen adna hada soo degso abkaas wa ma sid tii asaad adii aad application loo bogey aragtidiisa sareysan musalsal iyo aflaan halka ay ka unkameen stream next weeyaan waliba ku darso maawalada caruurta iyo sportiska iyo ciyaaraha aad ugala socda anigu daawadaya adinkuna ila daawada ya salaam stream next tv